سكريا عبد السلوب وها حكايه بروتوكول كاي حسبي معارض كاي وضني هيا شاعيي إنه يسكع السلاح حلكي وهي حسبي عسي وضني سوى ورباهين تكلها دلية مجال ده هرجيسا أنا جو سكريا عبد السلوب أهنا ماذا بروتوكول كا أما هب ماموس كا حسبي كنا معارض كاي وضني chief of protocol of wadani party aha waxaan maanta halkan ugu qabtay shirkan jaraa'id waxa weeye in aan halkan ku soo bandhigo umadana aan gaarsiiyo una sheego xaqiiqada xisbigaas taala ee aan soo taabtay in ogahay waxa weeye meesha waxaan u tagnay xisbigaas waxay ahayd isbeddel baan doonaynay ku dhisan cadaalad iyo dimuqraadiyad meesha waxa yaalana waxa weeye wixii aan ka cararaynay oo ah qabyaalad fadhida oo ladaadajiyey oo jaraanjaro leh oo kala hooseysa ayaan ugu tagnay bahashaas oo cid walba oo tagtana ay ku soo arki doonto anigu waxaan ahaa ninkii xisbiga wadani briishka hargeysa kala tallaabay ayaan ahaa ee ugu horreeyey ee ummadda gaadhsiiyey ee ka dhaadhiciyey ee magacyada kula baxay ee tabliiqiga wadani kula baxay maantana waxaan ummadda gaadhsiinayaa waxa weeye in badan baa Soomaaliland yaa xukuumad la isweydiiyey oo dadku ay yidhaahdeen war waddanka yaa xukuuma oo hadda la leeyahay wallaahi in badan baa la odhan doonaa waddanka yaa xukuuma cabdiraxmaan wax ceeb aanu ka sheegi maayo waxaan maaragtay aan ku ogahay waxa weeye waxba la-aan oo aan kaga imi dadka aan maaragtay bulshada aniga aad kii dhegaysataa ayaa odhan jirtay waddani waxaan ku eegaynaa Sakariya Cabdisalow sida uu ka yeelo waxaan leeyahay waa aragtaan maanta hadda waddani igu eegaysanaya haddii kaleba waniga ka yimi waxaan leeyahay waxba idiima yaallaan meeshaas soo socdana diyaar la idmo waxaan doonayaa inaan mowqifkayga iyo halkaan u guuri aan idin sheego insha Allah marka aan sahamiyey Mustafa Maxamed Umar Star TV Hargeysa.